galleyma baxda masagaw beermanigo tar somalay somalay ya soor galleymani baxda masaga beermanigo taala ku iri ya birig waxay kashidantaa soor iyo caloole wariya wariya waa la cunaa ninkii cuno waa ciilaha lu dhahay sin ku iri soor iyo caloole ari iyo waxaa ku dhahay maraqiis yaro rasiinka ah basbaaski iyo mooski ya wax laga qaba karo iyo wax la dhihi karo male inaa la cuno maahane daawo kale male daawo kale malo hayo daawadiis inaa la cuno leeba bas la dharka iso shub mooy kaamirada ayaa ka dami igi taaganta beemani sheegay mooskan iyo basbaaskan iyo maraqan in yar dhab isu dhahdid dhab jirak dhab jalaq dhab jalaq dhunjile caraan jir nixaas carab laa ama carabka saari waa dhunjile bis goos atam u baahan caloolaydu waa bislay akhwaan meeshaan ismartiyeene xawaa inaan kula dhibto inaan la diidi soo dhabaab leebe soo dhabaab maasha allah like sharta commentiga kuriga yaa subscribe kuliga ku daadiya meesha meel wax la iska karada ma aha waa ujeedin soorta ay caluuleydan ay ka shidantaa maanta bisbaaskeeda sida usuubi hadii rabti hadii aad ka heshid fiidiyogaan oo dhammaystir waxaa soo geli kanaalkay cusub aan u reegay ee ana faadumo channel kanaalka soo booqda hala subscribe gareeyo hana kana soo daawada fiidiyogan bilaaw ilaa dhammaad sida aan u sameeyay soortan iyo maraqeeda iyo caluuleygeeda insha allah waxaa rajeynaynaa in aan soo booqan doontiin aana subscribe gareyn doontiin insha allah sabirka fiidiyoga oo kanaalka geeska fiidiyoga adin saara linkigana biinka idinkugu qaban doonaa kan ay fiidiyogan hadda aan ka hadlayo hoostiisa insha allah meeshaas ka soo booqanaysiin ama magaca qorinaysaa ana faadumo channel isla markaa soo booda qof ana faadumo channel khad kale inta ma jirobo waa ikan la isku leeyahay insha allah balanteen waa ana faadumo channel fi amaanillah.